وقتی بلارن او کسر گراه وزیر دا جمهوری دا سومال لان او گوار یا وزیر که وزاره دا وربافین تای وعدی گلین تا سومالی لان عبد یوسف باوه یاری وزیر که وزاره دا مالی دا سومالی لان عبد عسیز محمد سماله وزیر که وزاره دا ریمه دیبت دا دکتر محمد عبدالله عمر یا ولی مسئولی که لکتر تن حکومت سومالی لان ایام انتا سو گاره مگاله دا گبله یا حرون تا گبل که گبله دیگاسو اولیه سراکیر کسر تن حکومت سید آگاسیمه تی فی قرنکا احمد سلیبان دخل iyo waliba mas'uuliyiin kale ayaa go'aanka waxay waqtigaasi maanta kormeer ogaan noqoshaa ku tageen dooxa weyn ee khasaaraha u geystay beeraleyda deegaanka Arabsiyo halkaasi oo ay warbixin xogeed kaga dhageysteen maamulka degmada Arabsiyo oo halka haya maamulka degmada Arabsiyo sida gudoomiyaha Cabdullaahi Cabdi Faarax waxaanu uga xogoraynaa markaasina u sheegayeen baahi badan u qabaan sidii wax looga qaban lahaa dooxaasi sidoo kale waqtigaasi ay hoggaaminayeen wasiirada ka socday xukuumadda Soomaaliland waxa sidoo kale maanta booqashay kastanka cashuuraha jaadka ee ku yaala deegaanka Kalabeyn halkaasoo wasiirka wasaaradda maaliyadda warbixin kooban kaga dhageystay mas'uuliyiinta kastanka ee degmadaasi sidoo maamulaha kastanka Kalabeyn Cabdiraxmaan Cirro uga bixiyay xaaladda guud ee deegaanka xaaladda guud ee kastankaasi waxauna sheegay in guud ahaanba ay agabyo kala duwan ka hirgeliyeen guud ahaanba kastankaasi sheegay in adeegyada cashuuraha ay si fiican u socdaan isla markaasna saacadaha shaqadu ayyihiin kuwa markasta joogta oo ay shaqaaluhu sidooda gutaan taasi kadibna waftigii hoggaaminaya waxay kulamo ballaaran la yeesheen maamulka degmada orkacyo maayarka magaalada Gabeley محمد قابل احمد سمري يوري وقال كترسان وقاش قبل كقبل حلو انا كترسان قولا ديگان او يوكو كور مي باهيدا كترسان قولا ديگان كاسي قبل قدوميا قولا ديگان كقبل احمد محمد قالب وقورين با هل كاسي كالو ايا كور مي باهيا قودا كترسان هل كاسي سيزوك لتليا قيبتا بورسك قبل كقبل اسماعيل رشيد ورفا ياس سيزوك لهل كاسي قور بحي وفتيق وصيرا حالة النبت قليو اي قودا با ديگان كقبل انتا قارانا deegaanka eel bartaale ay dhibaatooyinka jireen waxaana sheegay guud ahaan badina aan nabadgelyada haatan tahay mid degan ciidamada booliska ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dr maxamed cabdullaahi cumar oo sidoo kale halkaasi la hadlay waxgaradka iyo qaashay yeelada xildhibaano ka tirsan deegaanka gobolka gabela ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan ba qaranku ka siman yahay baahiyaha ka jirta deegaanada taasi uu sheegay in xukuumaddu diyaar u tahay wixii karaamkooga inay ka qaban doonaan diyaaradani waxay ahayd ujeedadeedu inaan gobolka soo booqano oo aan u kulgalno xaaladda dhabta ah halkan ka jirta sidii guddoomiyaasha iyo madaxdii kale goorkiisa ay ka warbixiyeen iyo in wasiirada cusub iyo mas-uuliyiinta kale gobolku iyaguna ay howlgalkoodii ugu horreeyay xagga xukuumadda iyo wax fulintaba ay ka wadatashadaan marka horta ujeedadu taasay ahayd marka xiga waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo una bogaadiyo mas-uuliyiinta gobolka guud ahaan oo ugu horreeya bara saabka iyo degmooyinka uu gobolku kooyintaba horumarka lixaadle ee ka socda sida laga warkabo hadday tahay dhismayaal cusub hadday tahay daryeelka xagga tacliinta iyo waxbarashada hadday tahay arrimaha kale iminka laga warramayo ee nabadgelyaduna ay ka mid tahay hase yeeshee waxaa jira iyana sidii la sheegay baahiyooyin fara badan oo matalan waxaan kusoo horeynay maanta markii aan nimin carabsiya oo marana dooxyo magaalada gebigeediba qaatay oo haddaan degdeg wax looga qaban aan filaya in beero fara badan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacdigelinta jamhuuriyadda somaliland cabdi yuusuf tucaale boobe oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ahmiyadda ay leedahay wadatashida iyo waxqabsigu guud ahaanna waxa uu sheegay in shacbiga reer gabeley iyo guud ahaanba degmooyinka kale ee deegaanka looga baahan yahay sidii ay wax wada qabsan lahaayeen islamarkaasina guud ahaanba iska xogwareysan lahaayeen isagoo sheegay in wixii karaamkoodaana xukuumadda ka go'an tahay inay ka qaban doonto sheekadii reer miyiga ahayd ama gooja ama guujin geel kuga dhalayaa lagugu tirinayaa kuwii baa laydinku tirinayaa idinka maanta weli gobolkii ma samaysna waxaanu maqlaynaa un golihii deegaanka ee gabley aga baranna wax agaa kuma maqalo dadkuna ma maqlaan arabsiyo ma maqlaan togo jaale ma maqlaan allay badayna ma maqlaan laakiin intii waxaa la maqlaa waxaa la ysku haystaa golihii deegaanka maaha maanta waa dorraad waa tii ka horreysay waa intii sannadood ee un golaha deegaanka ku jirta
سبب لي سوق قفصل أنا ويجتكتان هين بحال قنتان هين كلاو كبدن بابا حيتان لكالبين لكن تيادا لي سوق قفصل مركا وحين وبهان هاي إنين وحقبة دو تشيتنو وإنو نولو تشيتنو مالو البترايت كهدا دخلو داد كيو عيسا يستو وناد مقاشا لبتيد عي الليل كالين باكا جيتكتان وطن لقال الليلي فربطنام با شيغي سانو اسكول كيشاق محمد ورسامات الهدى سدح كونو عردي با كتراء فصل كسديت با كتراء تبادل ميت كلانو كاقل سينابات ديرغا وسارة دا مالية دا جمهورية دا سومالي لان عبد عسيس محمد سومالي وزنالكا سيادة لير كتشي ديا ايا شيغي ان لو با ايا ان شعبي غريق بلي اي هن كو دان تا امت دا اوار سيدا اسنا وحا وشيغي ان بنا عاديك با ايا اسوا شيغي ان حكومتنا كقوان تاين قودان با ay ka qayb qaadan doonaan wixii karaamkooga isagoo wasiirku intaas ugu daray reer gabeel looga fadhiyo inay wada tashi iyo midnimo sameeyaan isla markaasina ku darsadaan wixii karaamkooga xukuumadda kulan saaxiibadii oo reer yiraahdeen maanta siyaasada kunti iyo safarkan gaaban oo dana safar shaqo aha dana safar isbarasho aha aad iyo aad baan ugu farxsanahay annaga naga soo booday maanta idinku imaadno soo maalin jimca ومال العبادات حتى انا شغلوا هاني مالي اللي بتشوبسن انا بدي نمرض اول بدلك يا كنت غنك حل البان روح هين كل دون والقي بابا مسؤول سر او غنك انت وزير نبل حل كوين وهيبوها او دلك دان حل وهي لكن محمد عبد الله كان اللي بده غنك السومال لا في ميزه اللي بده غردن اي مسؤول وياه انا بقول ساده سعودتين بقى ولي وكيلها ايان حيك يديو تلين يدي حنتي مسؤولين تيدا كميدها ام كان حلال كلاو كويلا ميدا ام كدو وحلك غرق كونا ايان حنتي دين هاينا kana ayaa gabagabadii sidoo kale iyaguna waxa xogwaran laga dhageystay maayarada degmooyinka alle baday degmada tagwa jaare oo guud ahaan ba iyaguna sidoo kale ka warbixiyay baahiyaha deegaankoogaasi gabagabadiina waqtigaasi oo gaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wadagelinta Soomaaliland iyo wasiirka maaliyadda iyo arrimaha dibadda ay qabasharaf lagu sameeyay magaalada Gabeela iyadoo maatana magacaabista wasiirana cusub ee maanta soo gaaray guud ahaan ba gobolka Gabeela si ay qaran lagu soo قارانا وزيرك وسارتا وردافنتا يوعد قلنتا الصومالي لان عبد يوسف تعالى بابا هي وزيرك وسارتا ماريتا الصومالي لان عبد عسيس محمد صومالي قدام با دلوينا عريك يقلي اي مانتا شو تيران كسو دوين يقو وحقل تاقي وحقبت كتردتا اي حكومتا كسو كردين دونان وانمعان داك ابراهيم تي في قرنكا مقالدك قبلي